arintaas waxa hadda waani ku sheegayo buur muhiim ah is socodka iyo ciidamada Soomaaliland ay ku dhuban jireen baa gabalgaabkii markii la qabsaday marka way jidhaaqay maraya kamida iyo qaybo kale muhiim ah laakiin hubki maanta la isdhaafsaday inventory kama dhicin ka gees ka gees waxa sidoo kale dadka ugu jira Maxamuud Cabdirsaaq fantastic oo kamida wariyasho ku sugan magaalada Laascaano soo dhawow bal ka waran dagaalkii maanta ee Laascaano maanta waxa dhacay dagaal qaraar oo waa la socoteen saaka subaxnimadii hore ee saacadda geeska Afrika 2 saac markay tahay beenimankii ku jiray godka goojacade ee Soomaaliland waxa magaalada ku soo bilaabeen hoobiyaal hubka noocyada kala duwan waxa u jawaabay ciidamada xaqudirirka ee SSC kadibna si xabbad u socotay oo hoobiyaal isugu jawaabay labada dhinac qoryaha waaweyn waxa soo gaadhay 5 saacyo ilaa 6 saac way socotay inventory horta maanta isma uusan arkin laakiin hubkii maanta la isdhaafsaday inventory kama dhicin ka gees ka gees qoryaha waaweyn sida suuga qoryaasha shirkayaasha hoobiyaasha waaweyn kaarayaasha aad la isla dhacay nimankii khasaare badan baa soo gaaray dadku way isweydiinayaan waxa isleeyihiin SSC khasaareeda maxaa yareeyey oo ma dadka been sheegayo khasaaraha Soomaaliland maxaa badiyey marka dadka hadda uga jawaabo dad badan baa soo weydiinayaa qaawo waa garanaysaa dad weerar ah iyo qof difaac ah waa kala khasaare badan yihiin ayagaa weerar ahaa SSC-na difaac way ku jidayo ayagoo bal ilaa soo ordaayo oo isla bal jiibaha gashaan jiidaha ee SSC-ga baa madaxa nimanka laga guraayey marka khasaare badan baa soo gaaray nimankaas maanta noodhanka SSC khasaarahood maanta aad buu u yaraa markaan leeyahay qof iyo laba askari oo dhaawacma waliba dhaawac fudud ah baan aniga lay sheegay laakiin xaggooda waxaa la arkay baraha bulshada ayagoo saraakiil ugu soo taxsiyeenaya iyo gawaari gubanaysa ilaa laba gaari dhanka bariga ah iyo dhanka galbeedkaba oo gubanaya waa la sheegay qudhooda xaggooda xataa waa laga soo qigtay oo warar hoose ayagoo isla dhex marayo leh warkaara inay ka gubeen nimankii huwantii baa la sheegayay xataa waxaa la arkay baraha bulshada ayagoo ka cabaadaya oo le maanta ciidankii waa go'ay muuse loo diro qarankii maanta waa go'ay baraha bulshada ayagaa soo gashay hooyeen hooyay baraha bulshada waa soo waa oo la arkayo leh maanta wiilashteenu waa go'een gabagabkii dagaal qaraar oo maraya ka dhacay buur muhiim u ahayd baa laga rogay Soomaalilanta oo waxa gacanta qaaw ku haya ciidamada xaqudirirka ee SSC marka dagaalkii maanta soo ururino jab weyn baa soo gaaray baan dhihi karnaa nimankaas Soomaalida diidka Soomaaliland ee godka goojacada ku jira ugu dambeyntii maxamuud oo su'aasha ugu dambeysan ku idinay waxa tahay wararka qaarkood oo la saddex maraya ayaa sheegaya in maanta ciidamada SSC khaatumo ay qabsadeen qaybo ka mid ah laamiga maraga oo dagaalku uu maanta si aad uga socday maxaa ka jira arrinkaasi arrintaas waxa hadda waani ku sheegayo buur muhiim ah is socodka iyo ciidamada Soomaaliland ay ku dhuban jireen baa gabalgaabkii markii la qabsaday marka way jidhaaqay maraya ka mid ah iyo qaybo kale muhiim ah iyo qaybo lagu soo durkay oo wax yar loo jiro xataa way jiraa laga qabsaday dhanka galbeedka oo kale ciidamada horeba u durkeen laakiin meelo ma qabsan laakiin hoosta ay ka galeen.